عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع منات وقادينكو الدمير فروغ لباحو مركو عوني الدمير فروغ كغمي ما دلنا عخوري مربل بوحوك عونا دلنا عدم بي سببتا دمير فروغ هدو أركو لباح او ميت كميده عوني وقسوهي ليا لكن قدال ما ايغو سو لباح وحو سمي نبركو كسو مرا قدال بقعونا مربا مدبو سيباح دمير فروغ انتا كلانا ان لو صدو دي سي وطا وقادين كوا دمير فروغ ان وحان ربعين الله اللو وقادينك ان محمد سبير تولم مقع عوليهن بهجري ان وحا وحلا ليا با ان اوغادين سيدي دمير فروغي دبرك لوغا عون وحا مكاهيل ما انت هيست وحا وي واد دمير فروغي اوغادين دبركي سيبي وي مكاهيل ما انت يو بهجري حدود دي فليان حبط باكو سعودة بوب باكو سعودة دل باكو سعودة دع باكو سعودة لكن وغادين كالا امسو جيرو وحان نصيب دراء مانتا ويلكا كل من هيا نفكو عليه او اي ديليس ماليشيا دا حدود دا كسو قدبتاي اي او سن او دمقانين ان آباها جوغا قبر دهر او احنا سيب دراوي صوتو اه ويل كمان تا قبر دهر جوغا هدي او لكل ملها حبط يا دب يا دقال وحان آمين سانا هاي ان مكاهيلو سن كا آمو سان ويلك شبه اللي جوغا سيدوه كالي بهجري يا مكاهيل حبت باكو سعطة غارهان مكاهيل غارهان من اللي رهد اسماعيل قم علي يا موسى قم علي حبت باكو سعطة وحاولي بعليس حوق لهد او سارين يهي باش اسماعيل قم علي ودول كودي للربا ان سهر عدل بابو لكن ويلك ري عبد الله اما كان جاهور اي جوغا دغحبور دنكا ماله ودمير فروغي مرك مكاهيلكو حدود دغن يحي فتدا اوغادينكو كجيرا اوغادينكو سي جيدا they will never look back وانا سيب دروي ور امداس مساكين تا اه اي للينيو اي لحسوقيو اي لعقتا ان ملايين كاه لغو خرش غرينا ان دلك لغو بوبو دلكا ما مكاهيل باسكاله دلكا ميايدان ادنك وحكا لهين اغادينو دلكا ميايدان اغادين ما ميوسان دلكا ان لغو لهين وحلقا يابا اني قاركين دبسران هذا القبيالة دليان كوها اللي لكن امد الصوماليات او نمبا قبيالة كردسان نوال بميلبو دقين يح وحا عدين كوها دقالة هذا بلان بلان اي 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 oo ay ku dagaalamayaan beelo dagaalku meel walba ka socdaa laakiin mid xun baa anaga nahaysta dagaalkanagu wuxuu kaga duwan yahay dawladdi deegaanka ayaa waxay taageersan tahay dadkii cadawga ahaa ee nagu soo duulay ee shacabka makaahil ee gaar ahaan Ismaaciil Gumcadle iyo Musa Gumcadle ku soo duulay iyo Bahgari bay dawladdi deegaanku ay taageersan tahay hal nin oo idinka idin kamid ah oo ka damqaday ama ka hadlay oo yiri war dagaalka meesha ka socda ama makaahil gudiisa ka socda ama Ismaaciil Gumcadle ku socda hal la joojiyo hal nin oo idinka idin kamida niman badan oo Reer Cabdullaah oo media ku jira niman badan oo Reer Cabdi ee Reer Saaqa oo media ku jira niman badan oo Cabdallo oo media ku jira cawliyahan media ku jira hal nin oo idinka idin kamida kama hadlin shame on you damn it shame on you you don't care
waxaba yaraatee kalgacayl ah oo aad dadkaas tusteen ogaadeen oo ma jirto. Annagu maalin walba derbigiinni ma noqon karno, makaahil derbigiinni ma noqonayo. Soon or later ama waa nalaga awood badani oo waaba nala soo dhaafaya oo inta nalaga awood bartaaba idinka meeshiina laydin kugu iman, idinku xiniinyaha ku fadhiya. Ama waa nala layn oo waaba baaba'aynaa, sababtoo ah go'aan waxaan ku qaadanay inaanu isdifaacno oo aysan gabadh naga harin. Laakiin ogaadeen wuu nagu daawanayaa. Taariikh bayna keenaysaa arrintani, taariikh bayna gelaysaa. Raggiinna miidiyaha ku jira ee Maxamed Subeer iyo Cawliyahan iyo Cabdalle ama Tolomoge ee ka aamusan arrintan, maalin bay idinka gacantiina soo geli doontaa. Annagu wax kastoo aan samayno maanta dhulkan annagu keligeen ma lihin. Dhulkan annagu ku dagaalamayna waa dhul ogaadeen wey. Awoodda iyadina way kooban tahay, dowladdii degaankuna way nala dagaalamaysaa. Ogaadeenu waxaba yaraatee difaac ah ama waxaba yaraatee arxana ama gurmad ah oonu idinka hayna ma jirto. Waxaan ku gubaabinayaa odayaasha makaahil inay gogol u dhigtaan ogaadeenka oo la xisaabtamo horta maxaa la isu yahay. Haddii la isku daawanayo xabadda iyo dagaalka iyo colaadda, maxaa la isu yahay? Waayo aniga aan uga walwalayaa marka ninka Maxamed Subeer, waayo aan uga walwalayaa ninka Cabdalle ama Tolomoge, maxaan uga walwalayaa? Waayo aan uga walwalayaa yah ninka Cawliyahan, waayo aan uga walwalayaa? Haddaan aniga liiga walwalayn oo dadkayga laga walwalayn oo ilmaha masaakiinta ah ee neefku celiyay shalay lagu dilay ee lagu laayay ee shalay lagu aasay 15 jirka shalay la aasay, haddaan loo damqanaynin maxaan walaalo ku nahay? Walaalo ma nihin, waxba isuma nihin. Haddaada damiirkaagu uusan ku siinaynin inaad i badbaadiso, waxba isuma nihin. Ogaadeenu ogaadeenku waa damir farow.